iyadoo oo laga duulayo xaqa uu qodobka 22aad firqadiisa 2 ee dastuurku ugu dabaanad qaaday muwaadiniinta xaqa codbixinta guddiga doorashooyinka qaranku waa inay dib u eegis ku sameeyaan tirada goobaha codbixineed ee gobolka Awdal oo loo kordhiyaa si la mid ah sidii gobolada kale loo kordhiyay. Saddex, iyadoo laga duulayo wax wada lahaanshaha iyo midnimada shacabka Soomaaliland, madaxweynaha hadda xilka haya waa madaxweyne Muuse, waa inuu dib u eegaa saamiga kuraasta ee xukuumadda iyo garsoorka ee gobolka Awdal. Afar, in xukuumaddu si cadaalad ah u qaybiso mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo mashaariicda horumarineed ee dowladda Soomaaliland ku caawiso iyadoo tixgelin gaar ah siinaysa gobolka Awdal, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha. Golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa qaraar golay ku ansixiyay qodobba ay soo jeediyeen xildhibaanada laga soo doortay gobolka Awdal, iyadoo wax ka beddel lagu sameeyay qaar ka mid ah go'aamada. Golaha ayaa madaxweyne Biixi u soo jeediyey inuu dib eegis ku sameeyo saami qaybsiga xukuumadda iyo in goobaha codbixinta loo kordhiyo gobolka Awdal. 37 xildhibaan oo fadhiga joogay ayaa dhammaanba u codeeyay qaraarkaasi. cabashooyin ay rabeen xildhibaanada reer Awdal oo ay annaga guddoon ahaan dhowr goor aan kula kulannay oo ay rabanayeen arrimo badan aakinkiina aanu isla garanay in ay bal soo diyaariyaan waxa ay rabanayaan iyo arrimaha ay ka hadlayaan deegaan ahaan iyo xildhibaan ahaanba. Arrintaas in badan baa aad baa loo dayay, aad baa looga dooday, aad baa la soo eegay, dhinac walba waa la iskaga eegay. Waxyaalihii ay soo qoreen waxyaalaha laga bedelay oo aanu anagu si fudud ahaan markii aan ogaanay ka bedelay aakhirkii waxaan isla garanay, waxaan isla soo saaray. Waxaas waxaan ugu garanay inuu noqdo qaraar gole, inaanu soo dhigno go'aan gole ahaan, inaanu soo dhigno oo aynu arrintaa ansixinno oo la aqbalno saaxiibadeen oo si loo tixgel ilaalino tixgelinta ama tixgelino maxaa ahto dareenka iyo tabashada ay xildhibaanadaas saaxiibadeen rabaan ee ay dadkoodii ku masilayaan arrimaha in nalala qaato oo nalala eega ayaan baan jecel lahayn oo aanu wada qaadanno qodobadaas ma laydiin akhriyayaa wixii aan isla qaadannay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland 30 Sebtembar 2023 markuu arkay qodobka 9aad ee distoorka Soomaaliland oo tilmaamaya nidaamka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaa saldhig u ah nabadda, tala wadaaga, dimuqraadiyadda iyo hannaanka xisbiyada badan. Markuu arkay qodobka 160aad ee dastuurka oo tilmaamaya hannaanka wax ka beddelka iyo kaabidda dastuurka, iyo qodobka 172 oo asteeyey xuduudda wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka, isagoo ka duulaya qodobka 83aad firqadiisa 1aad, 93aad iyo 53aad firqadiisa 4aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo tilmaamaya awoodda golaha iyo xilka iyo waajibaadka ka saaran sharci dejinta iyo u gudbinta xukuumadda talooyin iyo soo jeedin ku saabsan siyaasadda guud ee hoggaamineed, isaga oo maanka ku haya ararta dastuurka ee ah in shacabka Soomaaliland uu higsanayo dowladnimo ummadda ummad wada deeqda oo la mahadiyo kuna dhisan sinaan iyo cadaalad, isla markaana maanka ku haya tabashada garowshiyaha leh ee gobolka Awdal, isagoo tixgelin siinaya soo jeedintii qoraalka ahayd ee mudanayaasha golaha wakiilada ee lagu soo doortay gobolka Awdal ay u soo gudbiyeen golaha iyo kulanadii ay la yeesheen shirgudoonka golaha wakiilada. Goluhu wuxuu soo saaray maanta oo taariikhdu tahay 30 Sebtembar 2023. Kow, in golaha wakiiladu isagoo oo gudanaya himilooyinkiisa baarlamaan ee dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 83aad farqadiisa 4aad xarafkiisa ja, isla markaana xaqiijinaya taabagelinta cadaaladda guud ee bulshada, xasiloonida guud ee jamhuuriyadda, iyo isu kalsoonaanta iyo iskaashiga shacabka Soomaaliland, xoojinayana
وحوض الله هانشها بلشو tirada goobaha cod bixineed ee gobolka awdal oo loo kordhiya si lamid ah sidii gobolada kale loo kordhiyay saddex iyadoo laga duulayo wax wada lahaanshaha iyo midnimada shacabka Soomaaliland madaxweynaha hadda xilka haya waa madaxweyne Muuse waa inuu dib u eegaa saamiga kuraasta ee xukuumadda iyo garsoorka gobolka awdal afar in xukuumadu si cadaalad ah u qaybiso mashaariicda miisaaniyadda ku jira iyo mashaariicda horumarineed ee dawladda Soomaaliya ku caawiso iyadoo tixgelin gaar ah siinaysa gobolka awdal gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121